tababar kani oo muddo laba maalmood u socday saxafiyiinta gobolka Togdheer ururada arrimaha bulshada waxaa garsoorka looyarada jaamacadaha ciidamada booliska iyo asluubta ayaa lagu gurfeynayay xogaal noqoshada xog ku saabsan arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo caqabadaha ay la kulmaan tababarkan ay soo qabanqaabisay komishinka xuquuqlisaanka qaranka oo qayb ka ahaayeen xubno ka socda golaha wakiilada gaar ahaan guddihoosaadka cadaaladda xidhitaankii kulanka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer madaxda xuquuqlisaanka ee heer qaran iyo heer gobol ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishinka xuquuqlisaanka qaranka cabdisamed sacad xasan iyo guddoomiyaha xuquuqlisaanka ee gobolka Togdheer cabdiraxmaan cabdilqaasim waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay sidaynu wada ogsoonnahay saxaafadda waxaa la yidhaah waa tiirka afraad ee qarannimada marka laga tago saddexda qayboodo kale ee sharci dejinta fulinta iyo waaxda garsoorka sidaasoy tahay saxaafadda xuquuqaadkeeda waxaa damaanad qaaday dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland iyo qawaaniinta kale ee dalku leeyahay ujeeddooyinka kulankeennani ku salaysnaa waxay ahayd komishanka iyo xubnaha golaha wakiilada ka socda oo si wada jira ula qaatay kulamo kala duwan dhammaan mas-uuliyiinta gobolka sidii ay isu weydaarsan lahaayeen oo ku saabsanayd xog ururin iyo xogaal u noqosho arrimaha xuquuqlisaanka ee gobolka guud ahaan shalay ayuu inoo bilaabmay laba shalayo maanta inoo socday waa workshop yar oo aynu kaga hadlaynay xeerka saxaafadda lagu falanqaynayay qolada baarlamaanka iyagana rutii waa waxay qaateen xog badan oo ku saabsan xeerka saxaafadda waa xogaal raadin marka rutii waxaan rajaynayaa in xeerka wixii laga bedeli lahaayo wixii lagu kaabi lahaaba rutii barta la iskula afgartay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada gaar ahaan guddihoosaadka cadaaladda garsoorayaal iyo dadkii kala duwanaa ka qayb galay tababarkani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay saxafiyiinta waxaan odhan karnaa saxaafadda reer Soomaaliland way kortay halkii laga soo ay ka soo bilaabatay marka loo eega maanta meel aada u qiimo badan bay maraysaa kulankan maanta dhacay waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsigii iyo siminaarkii halkan laga qabtay labada casho runtii inuu wax weyn runtii ku soo kordhin doono hadday saxaafadda tahay iyo hadday bulsho weynta ka soo qayb gasho tahayba waayo labadaba waa muhiim waxaa kaloo lagama maarmaana inay taagan tahay maanta saxaafaddu in xeerkeedii la helo golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo laga doodo daweyn baa ugu jirta saxaafadda inay hesho hab ay raacdo ama xeer qabta bulshada iyo dadka ay u adeegayso iyo dadka ay qusaysana runtii iyagana waxtaru ah annaga welina muu soo gaadhin ka gole ahaan runtii wuuna soo gaadhi doonaa biidnillaahi alkariim markuu noo yimaadona shaqada dhexdhexaadnimo ee qarankaanu hayno ayaanu ka gudan doonaa biidnillaah si wanaagsan baanu la fuguri doonaa waxaan rajaynaynaa xeer dhammaan su'aalaha muhiimka ah ka jawaabi kara inaanu soo saarno annana waxaanu qayb ka ahay nuun kulley toole in xoogaal u noqonno duruufaha iyo caqabadaha jira hadday tahay dhanka saxafiyiinta iyo hadday tahay dhanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee kalaba waxaa kaloon u mahad celinayaa xafiiska xuquuqlisaanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu nagala joogo agaasimihii guud iyo ka heer gobol oo runtii si wacan oo qiimo iyo sharaf ku jirto inoogu soo diyaariyey siminaarkan waxaana runtii muhiimad ah in maanta inagoo ka kooban saxaafadda iyo hay-adihii sharciga aynu soo hor fadhiisanno oo aynu ka wada doodno xeerkii saxaafadda Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka saab burco aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber